ciidamada booliska ee gobolkan saaxil ayaa maanta saldhigga dhexe magaalada berbera ku xidhay guddoomiyihii xisbiga wadan ee gobolkan saaxil sheekh saleebaan siciid cali kadib markii aanu dabagal ku sameynay sababta xadhigga guddoomiyaha xisbiga wadan ee gobolkan saaxil ayaa waxaanu ogaanay inuu xidhan yahay waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose degmada berbera madaxa fayadhowrka ee dowladda hoose degmada berbera cabdi cige oo aanu wax ka weydiinay sababta ay u xidheen guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolkan saaxil iyo waxa ay salka ku hayso ayaa waxa uu sheegay anigoo magacaygu yahay cabdirasaaq maxamuud ismaaciil ahna madaxa fayadhowrka degmada berbera laba qodobba maanta halkan waan kaga hadlayaa dhibaatada amba saameynta ay ku yeelato expedite-ku dadka iyo bulshada ku dhex nool magaalada berbera amba gaar ahaan iyo guud ahaan badalka qodobka labaadna waxa weeyaan inaanu maanta soo qabanay oon calan ka cadeynay inaan sheekh saleebaan kaalintiisa qaybta supermarketka inaan ka soo helay alaab expedite-da haddaan ka horreeyo maxay tareenta sheekh saleebaan waa sheekhi magaalada waan ka warhaynaa goobta aan ugu tagnayna waa supermarketkiisa haddaba haddaanu ka helo expedite-ka iyo sidoo dhulka yaalla amba qofu maal dhigay iska ururiyey amba stoor ku xidhay waanu ka qaadnaa kabacdi gubitaan baan u sameynaa waantaanu qaadnay aan soo gubnaa sida caadadeed tahay ay qabato seshonka faydhowrka haddii kale amba laga helo tallaaga alaab ku jirta noocay doonto ha noqoto sharaab ha noqoto sidoo kale marfishka alaabaha saaran ee dhacay aanu soo qabanno qofkaanu ku helo waanu ku aragno qofka waxaanu mutaysanayaa xarig iyo ganaax ganaaxiisaasoo noqonaya 3 milyan ilaa 10 milyan amba 3 bilood ilaa 9 bilood xariga wasaacadda qofka lagu helo labadaba la soo raacin kara labadaba heli karaa wasaacadda qofka helo nala ogolaado weeyaan hadduu qofkaasi ogolaadiyo ganaaxa laga qaado waa digniin bau noqonaya ganaaxaasi dib nagu noqon maayo isagoo qura maahay bulshada dhammaan taa faraya sheekh saleebaan waxaan ku xidhnay oan kusoo qabanay kaalintiisa qaybta supermarketska ayaa waxaan ka helay isbaadheyd kabacdi inamadii shaqaalahaba aanu kasoo helay iyagoo meesha ay taalo inamadii baa la hadlay uu noo yimi markaan noo yimi alaabta u rartay wuxuu alaabtida lama qaadayo waxaan kasoo bedeshaa maxay talan goob kalan kasoo bedeshaa oo halkan maaha laguma qaadayo dee taasina munaasib maaha shicib kulli kala mid yahay qofka isbari laga helaa xarig iyo ganaax weeyaan taasi ma jirtaa cadaymo shan qof oo shaqaalaha hayjinta u joogta sidoo kale ciidankii baa jooga nin askari lala socday askarigii uu dowlad galamay sidoo kale haddii taa laga maarmi maayo waxaan lahayna cadayn kale oo fidiyoyan ka dumnay fidiyo kilibaaban ka dumnay waan la wadaagi doonaa saxaafada hadday u baahato waanu haynaa kilibadii waanu haynaa isagoo guranaya waanu haynaa isagoo gaadhigiisa ku guranaya waan haynaa sawiradii baanu haynaa kilibadii baanu haynaa dhammaystiran way hadii jeer inta badan shaqadan hayjinta haysaan dukaanada yaryar iyo meerada magaalada gudaheeda gashaa maxaa bakhaarada waaweyn daraashii ku dhacay ee magaalada ku yaalla ganacsada waaweyn leedahay u geli weyday waa mahadsan tahay waanu galaa anagu goob qulaanu dhaaf ma jirto ajadaashii qorshaha nagu jirtaa lix boodkiiba marba ololaha la qaaday expedite-ka waayo time buu leeyahay amba duration buu leeyahay 6 months-ka horeba waxbaa dhaca 6 months-ka dambena waxbaa dhaca mar kasta ololaha waanu qaadnaa bakhaaradana waanu galaa tii u dambeysay imika aanu waanagii gubnay 25700 kiish oo daqiiqa expedite-an soo qabanay waa nagii gubnay oo wadee tv-da iyo meel walba laga arkay waanan gudnay bakhaarada waanu galaa dukaanada waanu galaa goob kastoo maxay tahan alaab dhacday lagu iibanay ambaa raashin tahay ambaa wax kale tahaanu baanaa sidoo kale dukaanada iyo bakhaarada qula maahee waxa kalenu baanaa farmasiyada waayo dawada waan eegnaa duration bay leedahay waqti bay leedahay sidoo kale dawada laga yaabo mararkii qaarkood wax dhacay dawa aan dhicin laakiin qaabka lagu talagalay amba digriigii aan hagaagsanayn waan la eegnaa caafimaad ahaan aqoon aan leenahay inaan kusoo saarno kuna eegno aqoonteedii xirfadeedina waan leenahay shaqalo tababaran oo aqoon iyo xirfad lana oo socdaan taa saac walba waan sameynaa waqti walba waan sameynaa dadku waxay aaminsan yihiin shaqsalabaan siyaasad lagu xidhay mucaaradda xisbiga ka tirsan yahay taa maxaad ka sheegaysaa bulshooyinka ku dhaqan Soomaaliland gaar ahaan berbera waxaan u sheegayaa wax siyaasad ahaan wax boos u dhaa ma jirto annagu waxaan u shaqeynaa bulshada idinkaan idin shaqeynaa bulshadaan u shaqeynaa maadaama bulshada u shaqeynaa annaga maxaa siyaasadna soo dhex gelinaya waxaan ka qabanaa waa sun sun ogoli walaalkii ma ogoli adeerka ma ogoli abtiga ma maran wax ka weydiinay madaxa fayadhowrka ee dowladda hoose in xadhigga guddoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka saaxil uu yahay mid siyaasadeed looguna gabanayo arintan la xidhiidha in alaab dhacday lagu qabtay dukaankiisa ayaa waxa uu kaga jawaabay siyaasada maana xun wax siyaasada naga dhexeeya aanu u xidhnay ma jirto aanu kusoo qabanay laakiin waxaan kusoo qabanay isbaadhid suntana hadduu madaxyaa adimajiyay labadaba waajibaas kumida laga marinaya waana laga qaadanaya
كور جناح حس وقت بوها سنة صعبة مسوقة بنا هدونا لا وقلنا لها نلا مر لها وحبيهد لكن إيمي كقفكو جناح قرا أنبا حال جوه لقريا مركو إسبريت كورتي وقاتي جاريس كوري مركو ناكيها مركو اسمه جوه كجارين عارن تيرا محا شرعي الله محا عارف كيسو لقريا عارف كيسو حقوان لجاريان بحال لجاريان مركو لك هاي إسبريت كي سقو محا ترى قاتي مش وقينا الشياكو هل كانوا قيل نفسه تبقي له سمينيا محمد عبد الله سوفر ستار تي في مقالة بربراه.